guddiga gacanta ku haya Masjid Nuur ee xaafadda Samberi ee magaalada Boorama oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee masjidkaasi iyagoona u mahadnaqay walaalo muxsiniin oo kala jooga dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska kuwaasi oo guddiga masaajidka soo gaarsiiyay lacag dhan $3,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan baahiyaha kala duwan ee masaajidka oo ay ugu horeyso roogii masaajidka iyo dhismaha qaybta haweenka. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhamaystirka baahiyaha kala duwan masjidka. walaalayaal Ramadaan ka hor 15 Shacbaan waxaan iclaaminay Masjid Nuur xaafadda magaalada Boorama ku yaala gaar ahaan xaafadda Samberi ee u dhow suuqa magaalada Boorama inuu ka dhamaaday roogii jaamicii masaajidkuna ay roog ugu baahan yihiin anigoo ah masaajidka imaamka masaajidka iyo guddida masaajidka. walaalayaal waxaana soo gaadhay dad muxsiniin ah oo kala jooga Ingiriiska iyo Mareykanka ayay naga soo gaadhay deeq lacagageed oo $3,000 waxaan guddoonsiin doonaa guddida masaajidka ee hawshan gacanta ku haysa walaalaha muxsiniinta ah waliba rag dumar u badnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro qof kasta iyo ay u bixiyeen qof dhintay haday tahay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa $3,000 ee naga soo gaadhay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u balbalaariyo yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. $3,000 maalintii 5 kun baan iclaaminay. $3,000 baan soo gaadhay iyo waxa kale aan iclaaminay dumar masaajidka oo u baahan qayb dumarku ku tukadaan oo dumarka gaar u ah. waxaanu sheegnay oo hore u sheegnay inaan masaajidkani cid ku tiirsan yahay oo ka warhaysaanay jirin oo shacabka ooni u yahay wehel inta ku tukanaysa iyo inta muxsiniinta ah Ilaahay wax u dhiibanaysa ay u wehelyihiin baan soo sheegnay. waxaan ka ilaaminay inuu u baahnaa baahiyo badan oo ka mid tahay marmar oo ka mid tahay roogii oo ka dhamaaday oo ka mid tahay dumarka qaybtoodii oo wax ka dhiman yihiin oo naga dhiman oo ka mid tahay haddii alla ku rooyahay sida imika uu sheegayo baahiyaha aadka u badan baa yaan hore u sheegnay. khayr Allah siiyo kullay khayrka inta badan dumarka baryahan u badiyeen oo rag way ka badiyeen gabdhahan u ducaynayno khayr Allah siiyeen khaasaantii dadaashay dadka inta waa saaxiibadeedu sheegtay iyo dhammaantood ba Allah barakeeyo. waxa weeyaan gabdhaha UK iyo meel kasta kala jooga ee isku soo qaadhaamay ee biilkooda ka soo jaray ayaan galabta inaan u ducayno halkan isugu nimidnay. baaqigana noogu maqan ee ka sugayna insha Allah taala Allah karsiiye iyo intii kale waxaan u bandhigaynaa dadka jecel inay mataqaana Ilaahay wax u dhiibtaan oo xaq dhigtaan inay naga soo dhamaystiraan oo baahida masaajidka naga asturaan. waxaan nahay dadkii masaajidka rigliga u ahaa ee jamaca u ahaa ee jaarka la ahaa baahi badan buu nagu yaa ka muuqata. waxaan jecel lahay iyaga iyo iyagoo iminka bad ku hawlan intii kale iyo inta magaaladeena maqlays dibadii iyo gudaba inay naga dayactiraano hay nala dadaalaan. Ilaahay saasaan iyagana ma taqaan intii khayrka jecel inana la dadaalaan baan jecel lahay hadii Ilaahay yiraahdo. waxaan halkan maanta uga mahadnaqaynaa ugana jeedinaynaa moogta dadka kale muxsiniintii walaalaha inay moogta deeqdii aan iclaaminay ama se baahidaan iclaaminay bishii Ramadaan 15keegii ee madaxeegii inay moogta ay naga soo gaadhay moogta dadka walaalaha muxsiniinta muqadamada intii ugu horeysay ilaa khayraasiye $3,000 inaan maanta gacmaha ku hayno. baahida masjidkuse way ka badan tahay inta saddex kale anagu waagi waxaan sheegnay 5 baan sheegnay. alxamdulillaah markii la noo sheegeen moogta gagusha masjidkuna aan niri waxay noqotay inta ayaan moogtay maxaa heeday ayaa ku soo fadhiisatay walaalaha moogta dadka dibadda jooga hablaha muxsiniinta ilaa kharaasiye moogta ka soo ajiibay nidaagii iyo waxaan ku dhawaaqnay Ilaahay moogta miisaanka xasanaadka ugu daro. waxaan leenahay cid kastoo moogta danaynaysa inay khayrka ka qayb gashana wuu furan yahay dal iyo moogtay dibadba wuu u furan yahay baan leenahay inay ka soo moogtay qayb galaan oo Ilaahay masjidkiisa u gudlaan. Ilaahay ba masjidka moogtay iska leh
wuuna goglanayaa waxba moogta ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma adko waa qardul xasan qofkii ilaahay wax amaahinaya waman yuqridu allaha qardan xasan ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wala yaa ilaahay wax garab dhiganaya yaa ilaahay wax amaahinaya walaalay waxaan leenahay maalintaa moogtay khayr badan dadkaasi moogtay oo ka soo jawaabeen waxaan leenahay moogtay baahi ma dhammaato laakiin meel wax lagu bixiyo masaajidda ilaahay baa ugu khayr badan walaaleyna muxsiniinta sadaqada la baxay إلهي سبحانه وتعالى مساعد كيسان وبودا واقنين وشيخنين وباهي هاي باهي بدني هايسو إلهي سبحانه وتعالى قابل مريو إلهينا سبحانه وتعالى هو قدره ما أنت يقول باهي بدنيهين تي باهي هو قطبوشا إلهي جنة وبدل الله غيره ولا له إنك لا إمكانا أنت دمان أنك دون إننا وحلنا ولا الله يو إلهي إني بركيو كم مال هي إلهي سبحانه وتعالى هو بركيو مال قاسي قفنا نبوخ قدعة مساعد كقدعة كلو باهنا ولا لك وحكة تريا مال هو النعمة إلهي سبحانه وتعالى ضم مقدون وفارساقه نعمة ذاسي ولا الله وحنا لنا هاي هذه النبوع العلنينا مساعد كان تاير إنك دمان إلا النبوع فيه ولا هلا هي هراء كان العقد مقال هي ولا إمامك هي إياه قوة ضمبه وصدر دونا بإلهي سبحانه وتعالى ميزان حسنات كقدره كنت إذا إياه دلنير تكشق يسمى مساعد كنا الله حلنا إلهي سبحانه وتعالى هبركيه مساعد هذا لقى شقينون بني آدم كشقينين من ولا هذا إلهي يجنا هبركيه إلهي بركيه يا أنت كردمان ده وي بعيد سوي بدن توصلي ولا لا يعرف أقول فتين قيب تدو مركوب الدمان تدو ويوضرمان طيبة ده أنت ده الله حدا قيب تنا ده ده ما هنا أنت كلا الله تعالى قال سيدي بس كبرنان طيب